السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كريم دا وضي الوحد كسو لواتان وركا ورباهين تي اس بي سي وحليقة كندين كغيماني حرونتا لحان كلان هاي مغالا دو بوصا سو قدو بداد كدا واندون تان انتا هو قد جرنا وركا تلفشن كي اس بي سي هدير ربقا ووضلين منا وحا كمي دا dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qofkii Muqdisho ku geeriyooday oo uu aqoonsanayso inuu u dhintay cudurka COVID-19 laba ruux oo ku dhintay roobab dabeylo watay oo ka daayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer guddiga gurmadka fatahaadaha qardho oo sheegay inay meel wanaagsan ay marayso gurmadka dadka waxyaaladu ka soo gaartay daadadkii qardho urur siyaasadeedka cadaalad iyo sinaan Puntland oo deeq raashin ah ku wareejiyay guddiga gurmadka fatahaadaha qardho magacaygu waa Raqeerun Maxamuud qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qofkii Muqdisho ku dhintay uu aqoonsanayso inuu ku dhacay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in qofkii ku geeriyooday gudaha Soomaaliya uu geeriyooday cudurka coronavirus isla markaana ay dowladdu u aqoonsan tahay in qofkaasi uu geeriyooday cudurkaas. Sidaa uu sheegay qof walba wuxuu dhahayaa malaria ay haysaa, malaria uu dhintay, cagaarshow uu dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay aqoonsan tahay coronavirus inuu dilay. maadaama majority ogaada qof kasta oo dhintay waxaanu aqoonsanahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus, markaa waxba beeyaa laysu sheegin. Qannada oo dhammi waa coronavirus, waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaalada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan maski isku xidhnayn ha ku dhowaanin. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirkiisa jiraa'id sii wata ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga digay inaysan ku fududaan dhaqista iyo sidoo kale duugista qofka geeriyooda sababa la xiriira cabsida cudurka coronavirus, wuxuuna sheegay in dowladdu u diyaarisay dad u diyaarsan duugista iyo sidoo kale dhaqista maydadka. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protector ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo riboot gareeyo khuraafaadka xaafadaha laysugu sheegayo, ha layska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus, marka dowladdu waa u diyaarisay. Habeen walba guddiga qaran ee la dagaalanka khatarta coronavirus raysa wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya, maalintuu ugu yaryahay waxaanu galnaa ilaa 5-6 shir, mid dhakhaatiirta lala galo, mid wasiiradu galaan, mid bulshada rayidka lala galo, mid culimada lala galo, mid ganacsatada lala galo, 24 hours shaqo adag baanu hayna. Cabdullaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC Muqdisho. Maamulka degmada Xarfo ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona gurmadka dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Waxaa warkan noo soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin. maamulka degmada Xarfo ayaa magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiin, nabadoono, dhalinyaro, haween, ganacsato. waxayna guddigan ka shaqeynayaan gurmadka lagu garab istaagaya walaalaha reer Qardho ee dhibaatadu kasoo gaartay daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. ugu horreyntii waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo Dr. Cabdiqaadir Cumar Maxamed
يحويها دولده سيحيى عبد الرحمن حسن وحين تعسي الدران تدكي دباتو كسوغار تدات كي كل دفتي مغالا قردو وحان كلان كانوا قبناي كوبان هاوشا كسو تدق مدى حرفو او اه قرمت كا فتهدي كدعيبي مغالا قردو halkaas oo dad maaratay wax ku yeeloween oo roobkii wax ku yeeleen hanti badan ay ku burburiyeen marka ugu horeysa degmada xarfo maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo dhamaan ee dadkeedo dhan isku duuban waxay u taxseenayaan dadkii meesha wax ku gaareen oo leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala badal khayr qaba ha siiyo qofkii naftiisi ku waayeen allah u naxariiso kii laga dhinteen allah badal khayr qaba allah siiyo samir iimaan kii hantidii isku burburtay ilaahay badal khayr qaba siiyo asaga awooday inta kadib anagu degma ahaan waxaan isku xilqaanay hawshaas inaan ka jawaabno ayaanta waxaan ku jirnay magaalada aan aruurin aan ku guda jirno inaan tabarucaad aruurino si hawshaas dadka walaalaheena oo ku dhacday aan la wadaagno hawshaas meel fiican bay noo maraysaa ilaahay mahadiis dhawaana insha Allah ta'ala waxaan jecel nahay maalmaha fowdan ugu soo hayaan inaan najideedeena aan maaratay aan idinla wadaagno xarfo waa qardho qardhona waa xarfo astaanta xarfo weeyaan abaabulka xarfa ka socda ilaa maalintii hawshaasi ku dhacday oo ay ahayd bishu 28-kii bisha ilaa maanta oo bisha kow tahay waxaanu ku jirnaa abaabul maalintii hawshu soo habeenkii ku dhacday subaxdiisi waanu bilownay way socotaa hawshu waanu gaarsiinaynaa gurmadka ilaahay idankii meelo kala duwan buu ka socdaa miyi iyo baadiyo waa ka socdaa dhinaca kale qaar ka mid ah gudiga gurmadka qardho ee degmada xarfo ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay taasi u direynaa deegaanka qardho dadkii ku waxyeeloobeen oo ku dhintay waan taasi u direynaa waana ka xunahay haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala haba khayrka keenay waxaan leenahay ehelo jannay ahaayeen dadkii ku dhintay meesha ku shahiiday waxaan kaloo bogaadinaynaa dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Diin ugu horeeyo jawaabidii uu ka jawaabay markii ay fatahaaduhu dhaceen subaxii si u tagay uu ku joogo iyo gudigu magacaabay waa soo dhaweynaynaa waxaan mahadis kale Allaah subxaanahu wa ta'aala marka xigta halkan waxaan tacsi uga jirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho intii saqiir ahayd waxaan leeyahay waalidiintii dhalay ilaahay uga dhigo saqiir aakhiro intii ahayd dad waaweyn waxaan leeyahay ilaahay mar walba qaaridka qofkiisa waa u yaryahay isagoon iimaan ha ka siiyo inta caafimaadka qabta oo joogtana waxaan leeyahay ilaahay ha ka badbaadiyo fatahaadaha ganacsatada iyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay oo khasaaraha ay ka geysteen waxaan leeyahay badal khayr qaba allah ugu bedelo xarfo iyo nawaaxigeeda dadka jooga waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan oo kaalintii kaga aadeed ay halkaa ka qaataan halkan waxaa isugu yimid gudi maamulka degmada oo magacaabay ka kooban ganacsato ka kooban culimada nabadoonada ururka dhalinyarada ururka haweenka waxaana la go'aansaday arrinkaas doorka xarfa ku lahayd inay qaadato degmada xarfa ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaar garow ballaaran oo ku saabsan oo gurmadka walaalaha reer Qardho Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada xarfo gudiga gurmadka fatahaadaha qardho ayaa sheegay in ay meel wanaagsan u mareyso gurmadkii dadka waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadihii ka dhacay magaalada qardho warkan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga xabiibaladan cabdi ibraahin gudiga gurmadka fatahaada qardho ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi dani ayaa lagu daray gudi kale oo culimo kulankan ayay wada yeesheen waxayna ka warbixiyeen xaaladii ugu dambeeyay gurmadyada soo gaaraya qoysaska fatahaada waxyeelada ay ka soo gaartay qardho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamuud Damancad oo ka mid ah gudiga madaxweynuhu magacaabay ayaa warbaahinta uga waramay xogii ugu dambeeyay shaqadii gurmadku si fiican ayay u socotaa run ahaantii waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhammaan ummadda muslimiinta ummadda Soomaaliyeed reer Puntland gudaha iyo dibadba sida xilkasnimada leh ee isugu taageen inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka walaalahooda ee ku dhibaatoobay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho 28-kii bisha roobkii da'ay meesha hadda ay wax marayaan waxa weeye dad badan oo ka mid ah dadkaas ay dhibaatadu gaadhay in lala gaaray gurmad raashin iyo agabyo kala duwan ah iyo weliba in la maareeyo xaaladoodii oo laga dhex saaray meelihii ay ku jireen haatana dib looga shaqeynayo guryihii ay deganaayeen sidii dib loogu hagaajin lahaa oo ay dib ugu noqon lahaayeen haddii la ahayd waxaan ku rajaynahay
dadaalka la wado iyo gargaarka la wado haddii lahaydmo sida uu yahay hadduu noogu hirgalo in muddo aan dheerayn aanu soo gebagabayna haddii lahayd wejiga koowaad ee xaaladda degdega ah ee dowladduna ay hormoodka ka tahay bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedna ay garabka ku siinayaan. Inta haddaan idhaahdo waxaan jeclahay halkan inaan si gaar uga mahadceliyo dadaalada ay wadaan degmooyinka Puntland ee kale ee ka baxsan degmada Qardho ee ugu soo gurmanayaan dhibaatada halkan ka dhacday. waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatadeenna reer Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee iyaguna maxaa la yidhaahdaa garabka siinaya ama u soo gurmaday dadka walaalahooda ee dhibaatadan u gaadhay. waxaan u mahadcelinaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland ee iyaguna isu taagay inay gacan ka geystaan dhibaatada halkan ka dhacday gurmadka loogu jiro. waxaan rabnaa inaan si gaar ah u xusno markii laga soo tago guud ahaan degmooyinka iyo shaqada ka socota oo degmooyinka qaarra gurmadkooda ay soo gaareen sida Boosaaso iyo Garoway iyo Gaalkacyo hadda iyaduna soo gaaraysay iyo Dangorayo kuwa kalena ay jid ku soo jiraan. waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahadcelinno. waxaan rabnaa halkan inta haddaan niraahno inaan dhowr qodob kale idinla wadaagno. qodob koowaad waxa weeye guddigii uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ee gurmadka xaaladda magaalada Qardho daadadkii ka dhacay in lagu soo daray xubno culimaa oo firfircoon oo arrintan aan rabno haddii lahaydma inay nala dardargeliyaan. xubnahaasoo guddi hoosaadyada kala duwanaa ee shaqaynayay ayaguna la shaqayn doona si kala duwan. waxaan rabaa inaan halkan ka xuso Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo la shaqayn doona iyo Sheekh Maxamuud Cali Gooni oo la shaqayn doona guddiga dhaqaalaha haddii lahaydma si gaar ula shaqayn doona guddiga dhaqaalaha. waxaa kaloo jira iyagana xubnaha Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin aw maxamed iyo sheekh maxamed axmed faarax iyo sheekh xuseen xaashi barre ayaguna saddexaas xubnoodna waxay la shaqayn doonaan guddiga diiwaangelinta iyo maxaa la yidhaahdaa gaarsiinta gargaarka dadka dhibaatadu gaadhay. culimmadaasoo runtii ah culimmo aada iyo aada dadkana u kala yaqaan, horena u shaqaynayo gurmadka iyo xaaladaha dadka markii dhibaatooyinku dhacaan wax uga qayb ugala qaadan jiray. sheekh axmed yuusuf daad oo ka mid ah culimmada Puntland ee guddiga lagu soo daray ayaa shacabka guud ahaan ka codsaday in qof walba doorkiisa uu qaato, waxaana uu codsaday in guddiga lagala shaqeeyo gurmadyada socda. midda labaad, anoo ka mid a guddiga uu hadda inoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha, runtii aad baan ugu faraxsanahay. horena hadda waa u shaqayn jirnay oo waxaan isleeyahay Soomaali waxa oran jirdha howl kama daalow weli waa hogadii Puntland. waxaan isleeyahay wax ka dhacay oo aan u taagnayn ma jiro intaas oo muddo ah, welina diyaar baa waan ku faraxsannahay, shaqadaasna diyaar baan u nahay. waxaan rabaa inaan aad baaq ugu diro shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadihii qiimaha badnaa, gabdhihii aadka u wanaagsanaa oo aan ku naqaana khayrka iyo sharafta, raggii dhiigga badnaa. waxaan aad idinkula dardaarmaynaa inaa wax noogu soo hagaajisaan. Soomaali waxay tiraa neefka dhiciska inta midada loo soo wado baktiya, inta weli biyuhu qoyan yihiin dadaalkiina, akoonka uu wasiirku sheegay, akoonadu akoonada dawladdu ay sheegtay, akoonada kaliya ayaa wax lagu shubi karaa. xabiibaladan cabdi, warbaahinta S B C, magaalada Qardho. qaar ka mid ah culimmada magaalada Boosaaso ah ayaa masjidka Salmaan Al-Farisi waxay ka sameeyeen quraan akhris ay Allah uga baryayaan in ummadda muslimiinta ah uu ka saaro cudurka safmarka ah ee COVID-19. haddaba warkan waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Xasan Haykal. allahuma laa tadac lanaa dhanban ilaa ghafartah walaa haman ilaa farajtah walaa daynan ilaa qadaytah. culimmadan ayaa isugu yimid qonaan akhris allay uga baryayeen in ummadda muslimiinta uu ka xijaabo cudurka COVID-19 ee dilaaga, sidoo kalena loogu duceynayo shacabkii dhibaatada ay kasoo gaartay roobabkii daadadka watay ee ka daayay degmada Qardho. culimmada ayaa qur-aan akhriskooda iyo ducadaba ku qabtay masjidka Salmaan Al-Farisi ee magaalada Boosaaso. haddaba ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay sheekh maxamuud ciise fiinto, imaamka masjidka, oo sheegay in talooyinka caafimaad la qaato balse dadka islaamka ay aaminaan in markasta qadarta eebbe ay iman karto. waxaa la yidhaahdo ka hortaga in la dadaalo oo asbaabta cudurkan uu ku faafayo dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh inoo sheegeenna inaan la ihmaalin oo la dadaalo, laakiin dadka inaan rabbi laga kaxayn, dadka inaan ilaahayga abuurtay laga kaxaynin oo caqiidadooda loogu ciyaarin oo diintooda lagu ciyaarin oo dadkii baqdin looga dhigo dhimasho. war qofka muslimka wuu dhimanayaa. aynamaa yakunu yudrikkumul mawta walaw kuntum fi burujin mushayyada
ها سول بعد جيرو عررتو هدي إلى هاي كوكر إنه كورونا كودع وكودع رحمة الله وينوش إله وانك عاجح من النغني إله نوز زيادة عالم كورنا إله كشب ما له وربات الأوجستن ربات إله مارتي مرة بهاي وعلنين إله مارتي ماله بمارتي الرب كأو جارنا مد خير قبى ورحمة قبيلة وقديك موضوع هذا عن أفرنا ودعاء وقرآن أخرس أمضة أمة الدعوة أمة الإجابة مر الله لمركي لب لكلمان وحيو عرران كلامك إلهي يبريد رب رب العزة محايا لي إلهي سبحانه وتعالى وحون ليهي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة رسول صلى الله عليه وسلم عليه من صلى صلاة الفريضة له دعوة مستجابة قفكي صلاة فرضة دكذا عليه دعوة مستجابة ومن ختم القرآن قرآن كننكي ختمية أو أقرية أو رمسترنا فله عليه سقنا دعوة مستجابة دعوة دي سوى الله أقبلي دعوة دي سوى الله أقبلي لذلك ما دام السياسة هاي أنه وحن دور بنان جعله سنة قرآن قاسي أنه أقرنا سيدي إلهي دعو مستجابة هاسي ولي هدوان دعي سنة دعو والدعي دعو دين سيد الله أقبله مركا إن شاء الله تعالى وحقلو جرى رسول صلى الله عليه وسلم حديث حكولي هاي وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله قالوا اسمي ماذا قري كمذا قري الله يطلون كتاب الله يقول كتابك الله أقرنا يا إلا نزلت عليهم السكينة حسلوني بكسود جيسا وغشتهم الرحمة نحرس بدبوليسا وحفتهم الملائكة ملائكة سوكو بيسا وصهر رينيسا جيد كان قرانك أقرنا إنه وحوي يدعى أن دعي سنة إنه إلهي بانكو برينا وبري إلهي بري الله سمحيته هاي لباتوين كل شيء جيو وأدون كما تقنا حنو نظرة سوماليا سوغار افريكا سوغار يوروبا امريكا ودمد خوغي او ود شيغني كا قيلسي الهي ددك اسلام كو انو كا قادو الهي ددك اسلام كو انو كا قادو انت لا حنوسن الهي او شافيو انت كو ديمتيو اسلامنا الهي انو قبرغود او واسيو جنة وغييو وانو دعينينا وقاسه مغالدينا بوساس وحن او دعينينا الهي انو مغالدينا حنونك سوغارسين با الهي كبرينا حسن اكل اس بي سي بوساس urur siyaasadeedka cadaaladda iyo sinaan ee Puntland ayaa deeq raashina waxa uu ku wareejiyay gudiga gurmadka fatahaadihi qardho waxa warkan noo soo dirtay wariyaha xabiibaladan Cabdi Ibrahim deeqdan oo loogu talagalay qoysaskii daadadku ay ku soo fateen magaalada qardho ayaa waxa ku deeqay urur siyaasadeedka cadaaladda iyo sinaanta oo kamid ah urur siyaasadeedka Puntland deeqda ayaa ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan 730 qoys ayaana loogu talagalay waxaana ku baxay dhaqaale dhan $45,000 iyadoo fududeynta deeqdan uu gacan ka geystay siyaasi maxamuud qaliif jawi oo kamid ah asaasiyaasha ururka cadaaladda iyo sinaanta xubno kamid ah ururka ayaa deeqdan waxay ku wareejiyeen maanta gudiga gurmadka fatahaada qardho gudoomiyaha ku meel gaarka ururka cadaaladda iyo sinaanta xafiiskiisa gobolka karkaar saadaan maxamuud jubeer iyo abdullahi cali qood oo xubinka ururkan ayaa ka hadlay deeqda waxay ka kooban tahay iyo dadka loogu talagalay anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka cadaaladda iyo sinaanta ee Puntland waxaan u soo ka halkan ku wareejin doonaa gudiga gurmadka degdeg ee dawladda Puntland ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimada ee ganacsatada dhamaan iyo tiimka kale ee shaqeynaya ee ururka raashin aan ugu talagalay 730 qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay magaalada Tanqardho iyo nawaaxigeeda raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor 365 bariis 365 bur 365 saliid 222 caagadood karton caano 222 karton timir 97 karton baasto 730 karton raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino half bariisa oo 20 kilograam ah half bura half sokora karton baasta ah daasad caana ah caaga saliida iyo xabo timira waxaan insha Allah taala rajaynaynaa gudiga dawladda oo ah cid ayagu mas'uulka ka ah umada Soomaaliya umada reer Puntland in insha Allah taala aan ku kalsoonahay inay si cadaalad ugu qaybin doonaan magaaladan dibkan waa ku soo noqnoqdaa waxa loo baahan yahay ka hortag inaw sidii wax dambeeyto loo gaashaan lahaa iyo xal waara in la helo in looma taagnaan karo sanad walba sanadkii laba jir ba roobku doon labada jir hadii la qirdhaab biil la tageen loo gunto dhibteeda leedahay
waxa muhiimadda koowaad aan rabnaa dawladda iyo maxaa la yiraahdaa gudiyada ay qabatay in xoog la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyo loo dhaafsiya ururku wuxuu ka mahadcelinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wax u soo waday intaba duqa degmada qarro cabdi saciid cismaan dheere iyo wasiirka wasaaradda deegaanka puntland ismaaciil diriye kamaadiid oo ka mid ah guddiga gurmadka qardho ayaa deeqdan kala wareegay wasaaradeedka iyagoona u mahadceliyay dadkii la baxay aad iyo aad baan mar labaad waxaa u mahadcelinayaa maxamuud khaliif oo haddeer deeqatan halkan aan maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yaaloobay fatahaadii biyaha ee magaalada qardho waa uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay jiskaa khayr bee khayr allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay waan uga mahadcelinaynaa maxamuud waxaan kaloo si gaar u mahadcelinayaa maxamuud khaliif oo ah nin samafala ah nin aqoonyahana nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato isagana uga mahadcelinaynaa shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahadcelinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro sida uu sheegay cabdilaahi oo ah iskuul meydkeygii inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhallinyaro aynu cid walba wax heli karo xoog mid ku deeqa dhaqaalo mid ku deeqa mid walba intii ilaahay siiyey hadduu caafimaad siiyey inuu ku deeqo taas ayaanu uga mahadcelinaynaa xabiibladan cabdi warbaahinta s b c magaalada qardho laba ruux ayaa ku dhintay roobab dabaylo watay oo ka da-ay gobolka togdheer warkan waxaa si aanba qaadaya wariyahayaga sheybe cumar halkan waxaa ku dhimatay hooyadeedii qaaliga ahayd ayaan ku waayey masiibo ilaahay u gartay ayaa heshay roobab lixaadle oo 24 saac ee u dambeeyey ka da-ayey gobolka togdheer ayaa sababay dhimashada laba ruux labadan ruux ee roobku dilay ayaa kala ahaa wiil 15 jir ah oo danab ku dilay degmada qoryaale ee hoos timaada gobolka togdheer halka qofka kalena uu ahaa hooyo uu ku dumay gurigeedii gudaha magaalada burco ciidamada booliiska gobolka togdheer oo u gurmaday hooyada gurigani ku dumay ayaa waxay meydkeedii geeyeen cisbitaalka guud ee magaalada burco ehelada meydka hooyadan ayaa warbaahinta u caddeeyey in maamulka cisbitaalku diideen in ay la baxaan meydkooda oo ay ku xujeeyeen lacag aanay bixin karin desii meydka loo aasi lahaa unbaan magaransay tartiib ugu jirnaa lacag badan baa nalagu xidhay lacagta waxaa nagu xidhay maamulaha cisbitaalka marka cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto marka ma hayno lacagtaasina hadda nooma diyaarsana marka waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa ay dee nalagu soo gurman lahaa bushaday 3 markay ahayn ayaa roobkaasina hela magaalada doonta mooye dad ma dhiman waxaanu leenahay burco ayaan daran baa la yidhaahaa iyadaana maxay tidhahay marka somalilan laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon waanu gaabsannay ma cabanno beer waa ogtihino biyaha qaaday dadka raashinkii wuu ka qaaday aqalladii way dumeen dowladdu nooma iman daynaanan madaxweynena aanaan lahayn wasiirana lahayn maydkeegii baa naloo diiday keene baa layihi 500 agaasima male meeshu dee caafimaadna dee male dhakhtarku keene baa layihi cashuurta maydka gowraca miyaa la dilay maxay taha gurigeedii baa ku dumay hantideedii roobka da-ayay oo darabo iyo dee hawlawatay iyo dabayro ayuunbaa deena shiiday kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto qaar dhaawacmaan ku dhintay dee xaaska iyo ruu yaasiin xasana inantuna waa dhaawac inanna waa dhaawac shalay casarki ba ahayd oo marka meelahan adana baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayro guryo kaloo fara badan oo dee dilaacoo shabay bu jireen laakiin dee cid baan ku dhimay guryaha yee sharmaarke axmed jaamac muuse halkan waxaa ku dhimatay hooyadeedii qaaliga ahayd ayaan ku waayey masiibo ilaahay u gartay ayaa heshay guriga hantideeda ayaa ku duntay meel kale oo haddii buxugmay wax laga saarayo ma jirto geedheer baa dumay dad baa ku dhintay dad baa dhaawaca waxa laala wax dawado ka soo war helayna ma jiro saaka boliiska imaa la shaleto maydka unbay qaadeenay cid dambe ku soo noqoteena ma jirto maamul degmo iyo maamul gobol meeshiina waa taas wagaarkasana dee guryihii duunsanaayo wuxu ohay marka waxaanu le codsanaynaa in dadkan gurmadda la soo gaaro dad baa waran oo guryahooda wada dubeen oo deedda wada waran way gurmad degdega lala soo gaaro dadka gurigan waxaa ku noolaa qoys baa ku noolaa islaan iyo inan iyo inan ay dhashay iyo odaygeeda waxay ahaayeen 4 qof bay ahaayeen islaantii way dhimatay inantiina waa dhaawac oo hadda way jiiftaa odaygiina waa kan inankiina waa laakiin inanku waa caafimaad qabaa ilaahay mahadii nu baahannay dawladdu inay dee wixii aanu dooranay ama aanu igmanay ay noo filiso badha saabkii nooma iman oo maamulkii gobolka nooma iman ilaa shalay wuxuun baa nagu warwareegayo in yaro booliisa
ويقولون ميت كي قادو نوغي المحوها وارك نوغي وحويان ولا ليال دباتات هالكا كرد عضي وحيكو دعضي عضي غويس دمان تود بدد كوات ان بدن واتا تابتي لكن غيريون هالكا وحويان غير ده هالكا كرد عضي وحيكو دعضي عضي غويس غويس كا يغرابة ديبا إلا هاي هالكي وانو مانتا كا آسان لاينا كد ديار قرابي لاينا وقد دعين لاين وانا لقاح اللي بيتا كورات وحا حنبتاي تدكا نقاقا تاي ميت كي نقا ديكتاي ميل ونبا اللي عكتا دونا يا ايا نقا حنبتاي تدكا حنبادا نقاقا هاي استميت كي يغا وحا نوبا هانا اين مركو هرانا لقا سييو دولاد دي هوسي ما هينو بدا سابكي ما هينو رون رون ميت كي دي وحا ندونا ان انو آسانو او نلا سييو وأنا لقاه ورسنا نلاسيه إلا قولي قادي حقا هابا كد من لودي سيئ خساراها كرنا شاي روب كان أيا سببي دوميد قرية بدن لما شاد الله بالروح يبارك عيدا كدوات تبان قويس وحانا حسين مدن إنان إلا هادا هل شخصي أوكا سعود الدولة دسارة يتهوسبا آنا إلا درين نقن صونا بوغن شعب كيران مصيبادو هلا شاي شايبي عمر عثمان ورباهنتا SBC مغالدا برعو Abba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Beledweyne ayaa codsaday in la soo caawiyo hadaba warkan waxa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Abdunuur Ismaan Aadan Arays haddii adiga aad caafimaad qabto ogow dad xanuunsan inay jiraan oo aan aboodin in hoolahooda nolol maalmeedka ay qabsadaan muqaalkan aad u jeedaan waa Aabe Baas Nuur Maxamed oo 4 caruur leh waana dibana qalin lagu sameeyay xubinka taranka balse qalinkaasi lagu guldareystay mana aboodo caafimaad dalka dibidiisa maadaama waxba lagu qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya ma awoodo qarsh uu ku tago isbitaalada dalka dibadiisa si mar labaad qalin loogu sameeyo hadaba muxuu inaga mudan yahay walaalkeena dibana ah oo aan awoodin in uu isdaweeyo miyuusan inaga mudneyn inaan caawino oo garab istaagno hadaba maanta dibanahani alle ka sokow cidna uma maqna cidna uma qodna qofka uu caawinaada ka sugaya waa adiga muuqaalkan daabanaya marka hore walaalkiisa uu gacanta ku hayo dibanahan ayaa dadka muxsiniinta ah meel walba ay joogaan dal ii dibadba ka codsaday inay ka saacidaan caafimaad dalka dibadiisa maadaama waxba lagu qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya ninkan aad u jeedaan waa nin dhaawaca 9 biloodna yaallo qaybtaas taranka ayaa macnaha dibka gaaray socota waxyaabo fara badan meelo badan ayaan geynay waxbana waa laga qaban waayay howshiisa marka waxay noqotay howl ka baxsan dalka kaadidii waa iska meelaha dibidaha ah qarashna uma haysano oo tabar uma hayno walaalaha muxsiniinta muslimiinta ah waxaan sheegaynaa dal iyo dibid meel ay joogaanba in ninkaasi qarashkaas uusan awoodi karin in ay ka saacidaan intii muxsiniin ah ayaan u bandhigayaa ugu dambeyn Aabe Baas Nuur Maxamed oo ah dibanaha la dibanaya qaliin loogu sameeyay xubinka taranka ayaa dadka muxsiniinta meel walba ay joogaan ka codsaday in ay gargaar ay la soo gaaraan walaalka Maariifi Xamar waxa yiri ninyahu wixii waa isu dhigan yihiin waxaan wax ka qaban karna ma ahan haddaa inta aan qalno aan waxba ka qaban wayno waxaan ka yaabaynaa in haddana aan tulliin ku celinno marka bal ka soo tasayriin taladii marka aniga waxaan go'aan ku gaaray walaalka muslimka uu hadii aad muuqaalkan uu ku soo gaaray aad daabanayso hadaba dibanaha alle ka sokow cidna uma maqna cidna uma qodna qofku waa caafimaadka ka sugaya waa adiga muuqaalkan daabanaya walaal waxaad awoodo ku taageer walaalka muslimka
أوديبان عبد النور عثمان أدن عريس راديو تي في عالمي إس بي سي مجلة بلدويني كده هم بدأوا دلنت سيان كسوة جب جبيني يا وركات كده ونسين تلفشين كإس بي سي وكم سنتين دا وشذا ورك يجا ورك وحيدين تبين يسين توسعون عيانه جورها قيرون محمودة أنت ورك المدل مدام اللي كيساكو كل بدون هدي ربيجا وادل إدمو وحنيد كتكينا سداس إيو ربنا كريم.